وجدنا يروح البنك الجودة بيش رن على السعد أيام ما أنت سيد رن لوسود ويجرام كديار ذهب شاكا إيربوتي مجال ذا قال كعيو سود وين توصل دانك واحد جبتو كها مع ملك قبل كمدو كان دك مذا قال كعيو وضياش دقنك ورذها وينك بلين يرى علماء سلكيش عيد مذا قلب كسيدة يقيمها كل دوان يبلش هذا هر قال كعيو سلطان حسن معلن سعيد سلطان حسن علمي فقاس ايه لكو سوء قاري قال كعيز قعن قاضي بقول لالكي قفية كسو دوي اسلامر كان وقت يدير كسو ايه قران كديار ذهي قال كعيو سفر كسلطان كعيه كسو سنة علينا سار دوان لوم اللين يهي الوقف قفت مقال ذهي قال كعيو هل كاسو لو عانو شو بدونه سلطان حسن معلن سعيد soo dhaweyn is marhabayn kadib waxa ugu horeeyay warbaahinta la hadlay wadiga ku soo dhaweeyay gaalkacyo kusimaha duqad degmada gaalkacyo ahna maayir ku xigeenka degmada injineer maxamed abdul cilmi cusub hadii ilaahay idmo dhawaan lagu caleemasaari doona magaalada tan gaalkacyo sultan hasan macallin saciid oo maanta isoo gaaray degmada tan gaalkacyo aanu ku soo dhaweynayna sultan waxa ku soo dhawaataa degmadan gaalkacyo waxa halkan taagan dhaqankii beeshaan sacad oo dhan iyo maamulkii heer gobol iyo heer degmo iyo wasiirro iyo bulshada qaybaheedii kala duwanaa oo dhan waxay kugu soo dhaweynayaan gacmo furan ku soo dhawow marka koobaad degmada tan gaalkacyo waxaan rajaynayaa shaqadii iyo qorshihii halkaan u timid ilaahay inuu noogu dhameyn doono guul oo calaamasaar kuna hadii ilaahay noogu soo dhamaan doono guul insha Allah waxaan rajaynayaa mandaqadan inaad wax badan ku soo kordhin doontid oo hadii ilaahay idmo ay noqon doonto suldaankii wax badan nagu soo kordhiyo wax badanna looga dayda hadii ilaahay idmo saasaan rajaynayaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxda maamulka xaafadaha iyo xogayaha dawladda hoose xaflada tan ama soo dhaweyntan qabanqaabinteeda iyo intii kale dhalinyaro isku hawshay ee soo qabanqaabisay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyo intii ka soo qayb gashay soo dhawow suldaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin xilli kulul baa la joogaa warka waa soo gaabinaynaa dhammaantiin waa idin salaamahayaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ururka haweenka ee soo dhaweynta goobjoogka ahaa ayaa iyaguna kelmado soo dhaweyna qaatay nin baa waxaa la yiri daagaaray baa waxaa la yiri sideed taas oo maraya waxaa la yiri awlaan wiilal dhalin wiil baa ku dhashay siyaan oo heedha goor ma socotaa bii yaa hadda aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa socodkaagan ku mahadcelinaynaa doorashadaadan sugaynaa suldaan waxa way deegaankan waa deegaankii aad ku dhalatay intaas maanta hambalyadaada ay u taagan tahay farxaddaada ay u taagan tahay muuqaalkaaga ay u taagan tahay ilaahay ha kugu darajeeyo xilka aad qaaday oo lagu saaray ilaahay waxaan rajaynayaa allah ha kugu guuleeyo intaan waa intii hadafkaaga iyo dantaada iyo taladaada u taagan wey waxa weeye aad baan kugu hambalyeynaynaa arrintaa u socotana allah ha kugu guuleeyo haddii waftigaagana gacmo furan iyo kalsooni baan ku soo dhaweynaynaa ilaahay waxaan ka barinaa arrintaa ku socota allah kugu guuleeyo in dhoweyd bagaaraarka gabay waa ka gaabsaday godolna leygo waa meetar iyo gabadkii dayreed sidii good halaad oo dhashay sidii good halaad oo dhukaan guudka laga saarado labada goorood gurtay oo godol haneyn weyda goortaan galluumsamay lamadga weyn aan ahay mana gabiyin oo ma geeraarin ee waxaan u gaacurmo garka iyo waxaan labada jirib meel isugu geysta garaarihii iyo laafyaha waxaa gacanta igu ii laabay gumbarada waxaan ugu kufay iyo gaatinka xabaalan suldaanimadiiyo naga gaamirtay baagaan cillaa gala hadday sagalabka noo soo degeen waa galada ilaahay guulaysta weligiinba waa gacan sarraysaan waxaan ku leenahay soo dhowow ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo magaaladaadii iyo dadkii suldaanka u noqon lahayd oo qoraxda kuu taagnaa si gacmo furan ugu soo dhowow baan ku leenahay anagu ku hadlaya afka ururka haweenka soo dhowow baan ku leenahay asalaamu calaykum guddoomiyaha cusub ee gobolka mudug cabdinaasir cabdulqaadir cabdulle mareexaan oo ka hadlay soo dhaweynta suldaanka ayaa bogaadiyey howlaha suldaanka u jooga gobolka
waxaan leeyahay suldaan soo dhawow ku soo dhawow gobolka midug magaalada madaxdiisa degmada gaalkacyo ku soo dhawow waxaan ku leeyahay hadaan ilaahay laga waayeen anaga ayaad nakaabi doonta waa wax loo baahan yahay albaab laga soo galo reer walba inuu yeesho waxaan kugu soo dhaweeyna gacmo furan waxaan ku leenahay ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga waxaan ku leeyahay ilaahay ha kugu aadiyo tawfiiqda ilaahay ha kugu aadiyo jidka saxda ah oo cadaalada hadii ilaahay idmo reer kasto oo albaab aan lahayn waxaan leeyahay albaab ha samaystaan oo hadii ilaahay idmo adigana waxaan kugu soo dhaweeyna gobolka aniguna waa kugula daaran doonaa hadii ilaahay idmo soo dhaweynta iyo caalimasaarka intaba waa ku cusbahay gobolka waxaan ku leeyahay soo dhawow warku waa gaaban yahay intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay inuu mahad celiyay dadkii ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ushaaka ee rabootay gaalkacyo suldaan xasan macalin siciid suldaan xasan cilmi fagaas isagoo ka mahad celiyay soo dhaweynta u sameeyeen bulshada reer gaalkacyo dhammaan gudoomiyaha koobka FAD waa sheegay dhammaantiin boqolkiiba boqol waa idin salaamahayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay weligeen aana iloobin ummaddan aan ka dhashay oo deegaankan deggan qalbiga wanaagsan dareenka ku jira hoggaan doonidda ku jirta baahida loo qabo ilaahu rabbi ha nagu ceebayn ilaahu ha nagu ceebayn anigu da waxaa laga yaabaa inaan dhallinyaro ahayn laakiin wax badan baan soo joogay waxaa ilaahay hortiisa aan kaga ballan qaadayaa soomaali meelay joogtay khaasatan dadka dhulkan deggan waxaan shaqay iyo cadaalad ahayn aan ku shaqayn wixii ilaahay igu aadiyo halkan waa ogahay waxay soo martay waa ogahay waagii awowgay iyo awowgiisi hore ka talin jireen dadku sidaa waa ka niyad fiicnaayeen laakiin intaan annagoo soo marna maantay inaan saa baahi ugu qabno hoggaan waa ilaahay noo kasta waay laakiin insha allahu taala waa ka baxaynaa waa ka baxaynaa anugu middaan daba tuunaa laakiin maanta waxaa usoo tafaxaytay inaan dhulkii iyo dadkii aan ka imid aan dhex joogo wax ka qabto wixii ilaahay karaankayga ka dhigo waxaan kaloo inaan idiin sheego haddii aan ilaahay laga waayin maxay ahayd maamayadan odhan jiray haddii ragnoo kaco rabina ogolaad maxay ahayd rumowda waxaan rajaynayaa dhowr sano kadib insha allahu ilaahay inuu na gaarsiiyo sacad oo hoggaan midaysan la meel fadhiya oo madaa la xisaabtami kara dad midaysan oo horumar ka fakeraya insha allahu tacaala taasaana ballan loo ah taasaa ballan noo ah in dhulkeena maanta saan u ekaado ummadaha nala midkaana ay maanta halkaa joogaan annagaa sarrana ninana ma hakran hagarta ilaaha naga baxsho qalbigan allah isku dumo kolle caleemasaarka waxaa la yidhi qofkii cid madax looga dhigo suldaana markii la caleemasaara tuftiis waa kacdaa marka la ii duceeyo weligay kuma fekerin madaxba noqonaysaa mana jecli runtii laakiin waa la ysoo maquuniyey maquunadaasaan ku imid diyaar baan u ahaa inaan dadkeed dalka ku dhex noolaada insha allahu tacaala aad baan u mahadsantihiin sida mugtale oo u timaadeen khudbado iyo soo dhaweyn kadib wafdiga ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada gaalkacyo halkaasoo la filayo in maalmahan uu ka dhaco caleemasaarka suldaanka iyagoo la filayo inay ka qayb galaan boqolaal ka mid ah bulshada gobolka mudug maxamed cabdullahi siidhi warbaahinta dalsan gaalkacyo si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta